waxa aynu bartanka aydni kaga gudjurnaa maalmaha barakaysan ee bisha ramadaan soonka ayaa ka mid ah waajibaadka ilaahay uu duldhigay addoommihiisa muslimiinta ah waana rugniga afraad ay ku taagan tahay diinteenna suuban ee islaamka sanad weliba qofka bini aadamka ah ee muslimka ah ee caqliga qaba ayaa loogu tala galay in uu guto waajibaadka soddonka maalmood ee bisha barakaysan ee ramadaan iyado oo bisha ramadaan ay tahay bil ka fadilan kana maamuusan bilaha kaleeto ayaa loogu talogalay qofka muslimka ah in uu guto waajibaadka bisha barakaysan ae ramadaan isaga oo ka soomaya cunnada gogosha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ilaahay uu ka xarimay bishaasi in la adeegsado dharaarteeda iyadoo ay caada tahay in sannad weliba bishaasi uu qof weliba uu soomo oo muslim ah ayaynu warbixinta maantaynu ku eegaynaa gugga labada kun iyo soddonka marka la gaaro sida loo soomi doono khubaro badan ayaa isku raacday in soonka labada kun iyo soddonka uu ka duwanaan doono midka haatan la soomo iyada oo maalmo dheeri ah ay ku soo kordhi doonaan muslimiin fara badan ayaa aad u hadal haysa war ka soo baxay qabiir dhanka cilmulfalagga ah kaasi oo u dhashay wadanka sacuudiga laguna magacaabo khaalid al-sakaaqi oo sheegay in sannadda labada kun iyo soddonka dadka muslimiinta ah ay soomi doonaan muddo laba jeerah ramadaan kasta waxa uu soo durqaa ama uu soo sigta muddo toban ilaa iyo kow iyo toban maalmood ah maadaama bilaha hijriga ah ay ka maalmo yar yihiin kuwa sannadka ah taasi oo ka dhigan in sanad kasta uu ramadaanka u soo dhowaado bisha janawari ee sannadka miilaadiga ah kala duwanaashahaasi ayaana keentay in dhowr iyo soddonkii sannaba mar dadka muslimiinta ah ay sannad gudihiisa oo ka tirsan tirada miilaadiga ay soomaan laba jeer تاني ايا هورا او سند سنة دي بقل سقال شنية تضبدي مركا اد اكتو كلاينر عربية لابد يكون يصدنكا او اد كهيلي كارتو ميلو و وحاد اركيسا ان رمضان تاكوباد او باللابان دونو لحظة بيشا كوباد اي ميلاد ديگا جانوري آه اح بيشا جانووري مالين عيد كوباد اي عيد الفدرقة اي كوب ايقنان دونتو سنتا فبروري او اح اه لباد اي تاريخ دي ميلاد دي دا ميلاد ديگا وحنا سيدا سوقفكو اكو سندكا ramadaanta labaad ee isla sannadkaasi labada kun iyo soddonka iman doonta ayaa dhacaysa iyada lix iyo labaatanka bisha ugu dambaysa ee sanadka milaadiga ee diseembar ee isla sannadkaasi labada kun iyo soddonka taasi oo ka dhigan in dadka muslimiinta ah sannada labada kun iyo soddonka ay soomi doonaan laba soon oo isla sanad gudaheed ah labada kun iyo soddonka waxa uu qof kasta uu soomi doonaa qiyaastii ilaa iyo soddon iyo lix maalmood ramadaanta koobaad oy taarikhdu hijrigu ay tahay كون أفر بقولي كوي تبان أي دتك مسلمين تأ أفكو ذحر دونان لحد بيش كوباد الجنوري السنة كم ميلاد دجا هل رمضان تلا بعد دتك مسلمين تأ أفكو ذو أيحر دونان لح إلى باتنكا بش ديسمبر يذو سنة كهجرة ومر كاسي أوجها كون أفر بقول كنتن إلى بق سنة كهجرة أيه وح أتراهان وككوبين هاي سدح بقول كنتن أفر إلا يسدح بقول كنتن إيشان معلومات حلقة كان ميلاد ديقة بني هاي سدح بقول لحدا إيشن مع الموت مسلمين تا استعمال شاب راه بلشدة يوور باهن كا هذا الحياة ان سند لابدو كون يصدن كا ونقون دونو سند اي دادكو اي سومان لابدير تانا ايا فجع كون قار ما دام اي سن انت بدن دادكا ان يرادا اي سن هروي واركن سون كي هرويتو اي اي وحو وها سند يكون شغال بقول يو سغاشن markaasi ooy dadka muslimiinta ah ay oogeen laba jeer hal sana gudaheed oo ka tirsan bisha milaadiga ramadaanta hadda lagu guda jiro dalalka ay muslimiinta saacadaha ugu badan ay soomaan ayaa waxaa ka mid ah dalalka iceland england faransiiska bortugiiska booland iyo dalal kaleeto kuwaasi oo sooma in ka badan lix iyo toban saacadood waxaay dalalkaasi ay noqon doonaan in sannadka labada kun iyo soddonka ay saacaduhu ay ku sii kordhaan sidoo kalena maalmaha soonka ay ku sii kordhaan maadaama ay soomi doonaan laba ramadaan oo ka kala tirsan laba sannad oo kale ah kun afar boqol kow iyo kontonka iyo sidoo kale sannadda kun afar boqol konton iyo labada dalalka sacuudiga uu ka mid yahay oo ka mid ah dalalka ugu yar ee sooma iyo sidoo kaleeto dalalka dhaca qaaradda afrika oo ay ku jirto soomaaliya ayaa laga soomaa sida caadiga ah ayaa laga soomaa sida caadiga ah kow i toban ilaa io laba iyo toban saacadood maalintii waxayna noqon doontaa soomaaliya in sannada markii la gaaro labada kun iyo soddonka laga soomo laba soon kuwaasi oo maalintiiba ay noqonayso kowio toban ilaa iyo laba iyo toban saacadood dadka muslimiinta ah ayaa afkooda xiri doona lixda bisha koowaad ee janawari sannada labada kun iyo soddonka iyo sidoo kaleeto lix iyo labaatanka bisha diseembar ee isla sanadkaasi labada kun iyo soddonka soonkan ayaana aad looga hadal hayaa baraha bulshada ee dadku ay ku xidhiiraan soonkan ayaa mid la yaab ah ee dadku ay u arkaan maadaama hal sano aysan inta badan aysan arkin in qofka muslimka ah uu laba jeer uu soomo waliba laba sano oo kala duwan oo ah sannadaha kun afar qoiyo sidoo kale sannada aaqkuwaasi oo dhammaantood ku kulmi doona sannadda labada kun iyo sodona tan ayaa ka dhigan maadaama uu bisha ramadaan ay tahay bisha sagaalaad ee la soomo in ay ku soo aadi doonto bisha koowaad ee janawari ee sanadka milaadig ah taasi oo ka dhigan in haddana toban bilood kadib mar ay bisha sagaalaad ay ku soo aadi doonto dabayaaqada desembar sannadda labada kun iyosoddonka taasi oo noqon doonta in lixiy labaatanka diseembar sannadda labada kun iyosoddonka iyo sidoo kale lixda janawari ee sannadda labada kuniyo sodonka dadka muslimiinta ah ay soomaan laba soon daxdooyinkan ayaa aad looga hadal hayaa baraha bulshada iyadoo dhallinyarada muslimiinta ah أي أد أو هذا الهيان دع دا ما دام أي سن أحين دع أي انت أي هري أيو ذاتك مسلمين تا، أي أيان أوغي دونه واجباتك ألي إلا بدا سبيل أي كو كل مدونه sanadkan oo ay ku soo aada ramadaanta bisha abril bilowgeedii ayaa sanadkii horeeto ee labadi kunolabaatan ka gedisanaa maadaama bartamaha ramadaanka bisha abril ay ku soo aadee iyadoo sidoo kaleeto sannadii labadii kunlabaatankii ay ka gedisanaeday bisha abril oo ay ahayday bisha mey sanad weliba waxa ay ramadaanta ay ku soo aadaa bil ka duwan bishii ay sanadkii hore ku soo aadee maadaama bilaha hijriga iyo sidoo kaleeto bilaha milaadiga ay yihiin laba sano kuwaasi oo maalmo ahaan kala yar سدح بقول كنتوني شن إلا يسدح بقول كنتوني أفر مع المود أيا لقو قيمة إن سنة كهجرة جاه وكوكو بني هاي هل سنة كم ميلاد دجاه وكوكو بني سدح بقول لحدا إيشان مع المود دعذا أيا نأه دعذا الله لكل كي إلا سدن يتضبدي سنة مر عالم كه كف ما دام جيل بجيل كقدم بيا دعذا نمسك حدا ذا يكسي بحدونته سبب اللحيرة إن aysan inta badan aysan xasuusan karin waxyaabaha wakhtiga fog uu ka soo wareego sannada labada kun iyo soddonka ayayna dadku ay isku diyaarinayaan in ay soomaan laba soon oo laba sano ah balse ku guda jirta hal sanno oo sannadka miilaadiga ah sannadaha kun afar boqol ontoni oilaa iyo sannadda kun afar boqol konton i labo soonkeeda ayaad ku dhex oogi doontaa sannadda labada kun iyo soddonka oo ah hal sanno oo keliya